شيخ قبل قف قف هلكن وحو ليهي ان قف دمر سؤاش سو قرته وحي ليدهي وحانا هي هويه عرور يار يار هيست هويدينا وما تيجي كرو ما ين شيخ ظروفها او تيجي كرو ويدي يوهي لميتكا اينا ايما ايمانيس هذا سيدا كدمتو ما ما هانا هي معاصي بانا هي وهبارك يدي من ودعي يوهي لميتكا فليتفضل بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. والدك وحال لازم اما كلام مقناد اما ودا تشوغي انو رالي هي او سوحبك قبين مقنانت هذا انت هدي اللي هلو انت اللي دوري وانت هدي او ضيعيه وعدك لو هي سأل لهينين تجي تانك اقول لازم بمركا نقنيه لكن هدي والدك عدك لا هيسو اما سقي باول لي هيو وصنوا باهنين عيد هيسا مقنانتا اد كم مقنتا هنا ورالي كي هو حبك كقبين واحد بملا اما اضو رير له اما هل هاني مهمته وحويان والدك انو رالي انو سيداس وقنع سيه انو صن واحد بكقبين هدي اي اعتماد والدك انو كوبهي ilmana marka aad leedahay waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo ilmihi iyo xuquuqdii ninka iyo waalidkii xaqiisii meesha marka waxa iimaaneysa xaaladaha noocaas oo kale in loo baahan yahay ragga dumarka qabaayay in ay fahmaan xaaladda noocaas oo kale markay xaaska ku timaado oo waalidkii dhiban yahay ayadana u baahan yahay in uu fududeeyo si waalidkiina loo xanaaneyn lahaa ducana looga heli lahaa ilaa ducadu xaaskiisii iyo gurigiisii iyo caruurtiisii bay saameynaysa isaga laftiisa ku soo noqonaysa inuusan noqonin macangago uusan dhihin un aniga halkaa ii fadhi yaa ma dhaqaaqi kartid warta ma dhaqaaqi kartid meehe adiguba waalidkaa hadduu xaaladdaas oo kale la soo daristo maxaad samayn lahayd yaa sida aad waalidkaa uga daqan lahayd bay iyaduna waalidkaad uga danqanaysaa marka waxay u baahan tahay duruufaha noocaas oo kale inay raggu qadariyaan oo waalidkii la isla xanaaneeyo oo gabadha loo fududeeyo ama waalidka in la keeno ama waalidkii loo tago waa hadduusan ka maarmaynin ilmaha inuu u tago hadduu ka maarmi karana markaasi dhib ma laha raallina sidaa ku yahay wallahu aclam. Ninkaas su-aashiisa saan u fahmay hadday tahay wuxuu leeyahay marka culimmadu maxay uga hadli waayeen waxyaalaha qaarkood oo dhaca saasa culimmada saasaa la leeyahay buu yidhi anigu ma garanayo wax maaragtay dhaca oo dadka muslimiinta ah ama bilaad alislaam ama diinteenna dhiba oo xadgudubka ku ah oo culimmadu aysan ka hadlin oy ka gaabiyaan wax allaale diintan runtii difaaceeda ma garanaysaa iyo ximaayada waxaa loo xilsaara culimmada loo xilsaara marka sheekhaan insha allahu tacala su-aasha u gudbinayaa sidaas ninka uu yidhi sheekh maxaa ka jira culimmada kama hadlaanaya wax dhacdooyinka dhaca oo caalamul islaami ka dhaca hadda masalatul qudus oo kale aan ka soo qaadno waad ogtihiin laba asbuuc ku dhowaad caalamul islaami khaasatan masaajidda iyo manaabirta iyo dadka culimmada iyo dadka mufakiriinta iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka maxkaamta ah waxay ka hadlayeen waa masalada marka sheekhan ku wareejinayna fadlan bismillah waxay la tahay waxa dunida ka dhaca waa kala nooc dadka badh waxay iska jecel yihiin wixii meel farka ka taagaba in laga daba taago wax saxana ilama muuqato wax saxahi waxa weeyaan islaamka wax ka mida inaan la qarin islaamku inuu noqdo ciddii rumaynaysaana cambayina ay u rumeeyaan ciddii ka gaaloobaysaana cambayina ay uga gaaloobaan hadday mushkiladii timaado oo nin caalim oo la garanaya uu ka hadlay kama laasimayso in dhammaantood culimmada kale oo dhammina ka hadlaan matalan masalaa timi shibli baa hadlay maxamuud inta kale hadday iska aamusnaato waxba sheegi mayso waayo masaladii xujadii og qasab maaha in dhammaantood ay madax ka kow asalku waxa weeyaan waa in dadkan la dhiso oo maxaa laga dhisayaa bini aadamka waa in mawaasiin la siiyo miisaanu xaq iyo baatilka ku kala garto oo
laba qadiyadood baa kala jira, shubhada raddinteeda iyo xaqa garashadiisa. Waxaa horeeya xaqa garashadiisa. Qofku hadduu miisaan u haysto maxaa baatila maxaa xaqa uu ku kala garan karo, waa wax fudud. Ayuu shubha timaada wuu ka qanici karaa. Haddiise aanu haysanin muwaasiintii rasmiga ahayd, dee shubahaadku maalin walba kun baa soo baxa. Shayaatiintu maalin walba intaasoo cusub bay alifaan. Shubha uun lama wadayo warkeed ee waxaa asaloo culammada inay diinta bayaaniyaan dadkana u dhigaan, waanan isleeyahay in badanoo ka mid ah waa la qabtaa. Wax laga gaabiya haddii jirtana dee in laysku booriyan weeyaan, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay qofkan, waxaan ahaa qof labadiisii waalid caasi ku ah. Intay dhinteen kadib baan waxaan dareemay cuqubadii. Maxaa ila gudboon hadda? cuqubadii haddii kugu dhacday waa tin hadda ka warramaynay. Nin Soomaaliya ii yimid, ma muddo ka soo wareegtay. Wuxuu igu yidhi, niyow nin af xun baan ahaan jiray oo waalidkii ku af celiya, dhallinyaraan ahaa, buu yidhi waagaas. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi afkaygii inuu uray buu yidhi. Afkii baa ii uray buu yidhi. Su-aashii weydiinay waxay tahay, masaajidda markaan imaadoon dadka la tukanayo, dadkii sidii ruux basal cunay oo kale agtayda ma istaagi karaan? Si kasta haddaa waxyaalaha udgiya xataa isticmaalo, afkii waa soo uraya. Sheekhu maxaan sameeya? Jamaacaadkii ma isaga taga? Isagu markaa wuxuu rumaysan yahay waalidkuu ku af celin jiray oo ku af adkaa baa laga soo gaadhay oo afkani la uray. Marka waa amhilada waalidka cuqubadiisu ma daahdo sida nebiga horey u tilmaamay sal alay wasalam. Waxay markaa u baahan tahay inaad ilaahay u toobad keento, dembi dhaaf weydiisato. Marka labaadna waalidkan nool hadduu nool yahay inaad cafi weydiisato, hadday dhinteenna sidaan hadda tilmaanay inaad u dadaasho, u sadaqayso, xajido, cumrayso, sadaqo u bixiso, u ducayso, wahaakada. Yacni dadkii ehelkii dadka isjeclaan jireen xidhiidhiso. Waalid dhintay sidii baari loogu noqon lahaa tan soo tilmaanay weeye, taasaa lagaaga baahan yahay. Hadday nool yihiinna waa inaad lugaha qabsato, ood gundaha qabsato, oo ay ku cafiyaan oo ku saamaxaan. Naam. Waa masaladan waa masalo fiqi ah. Marka baac iyo shiro bay ku saabsan tahay. Waxaan ka horumarinaynaa haddii su'aalo mawduucana ku saabsan haddii jiraan. Naam, fadal. Shareecada islaamiga ahi kow, horta sharciga islaamiga markaynu dhahno sharca la dabaqay, macnaheedu ma aha jinaayaadka iska badhba. Waxay u haystaan axkaamil jinaayaat shana fara, haddii la dabaqona in islaamkii la dabaqay, haddaan la dabaqinna inaan islaamkii laga tegay. Islaamnimadu waa ballaadhanta islaamka oo dhan aan qaadana. Marka hore waa mid, marka ay timaado axkaamta ayaa xaq u leh inay dabaqdo, dee maamulka u leh. Haddii kale aynu dhahno qof waliba ha dabaqo, dee ninba ninka ku xiga hadduu intuu gacanta ka jiro yidhaahdo tuugbu aha socon mayso, wuxuu u baahan yahay nidaam de sharciyo maxkamad loo ijraa'aat loo qofkan isdifaaci karo, xuquuqdiisii uu heli karo, sharci lagu xukumi karo. Taana dee waa system inuu jiro. Xukumka marka lagu furiyo inaan qaadiga isna madaxa laga goynaynin, de dowlad iyo system tahay wax kane. Dantaad mid iska soo qabato tiraada qisaas baan ku fuliyay, aadna reerkooda ay kugu fuliyaan mid kaloo baatila, dee waxba yana socon mayso. Idan axkaam markay timaado maamulo bulsho ka dhaxaysa, dee waa wixii laga rabay inay dowladda iyo system ku fuliyaan. Maamulkay u taalla maamulada qaarna waaba iska daciif oo u malayn maayo xuduud daaye, waxyaaba ka fudud baa looga taaglaayay fuliya. Midna ogsoonow, tuulo yaroo gaari dunidan islaam ma fulin karto. Daan caalamulislaam oo dhammi bislaanin, inta ugu badan isku xidhmin, cunaqabata in dabad ka timaad iyo dagaal dabad ka yimaadaba aanay iska difaaci karin, waxba sheegi mayso. Intaad tuulo qabsato, shan qof gacanta aad goysid, dabeetana dowladay ku qabsato kaloo gaalo ahi, waxba xukun fulintaasi ma ahe. Masaakiintun baad meel kale ka sii tuurtay. Marka asalku wuxuu yahay waa in la helaa sistamkii sharcigan difaaci lahaa, sistamkii sharcigan difaaci lahaa ee bilyan iyo dheeraadkan muslimka ee dunida ku nooli waa inay kitaabkooda difaaci karaan. Wallahu aclam.
su'aasha kale ee xigta wuxuu leeyahay waa qof dumar aan rajaynayn inay tahay zawjkaygu waa nin aada u mucaamale xun labadayda waalid weliba khaasatan habdhaqankooda waxaanay amrahayaan ayaga labadii waalid inaan zawjkan iskaga fogaado oon maaragtay aan kala tagno qofkii dumarka maxay arrinkaa samaynaysaa waalidkii waalidka waalidka ma amray waalidku amray meesha waxaa imaanaysa mas'ala la yidhaahdo xaaska xaqa ninkeeda iyo xaqa waalidka keebaa weyn hadday isqabtaan oo iswaafaqi waayaan oo ay noqoto qasab in midkood la ilaaliyo keebaa mudnaanta leh axaadiista nebiga waxaa laga qaadanayaa xaqa ninka ayaa mudnaanta leh markay labada xaq isku dhacaan masaalix kala la fiirinayaa sidaas daraaddeed waa inay isku daydo gurigeedii iyo ninkeeda iyo ilmaheeda inaysan dumin xuquuqdii ninkana gudato isla markaana waalidiintii inta tabarteeda ah inay baari u noqoto inay iswaafajiso waa inay isku daydo ninkana sii horan tilmaanay weeye waa nooc runtii aan fiicnayn oo aada u xun in aad gaadhsiiso xaaskaaga heer ay laba khiyaar ay hor yimaadaan ma waalidkaaba aad u xilataa mise ninkaaga aad u xilataa adaa loo baahan yahay adaa odayka reerka saan tilmaanayba ducada xaaskaagu ay hesho gurigaagaa ku barakoobaya waalidkan laga ducaysanayo xaaskii iyo gurigiibuu saamayn ilmihii ay dhashay bay ducadu gaadhaysaa wax adigiiba dani kuugu jirto inaad gabadha ku cadaadiso sax maaha bal waalidiinta xaaska waxaa loo baahan yahay inaad uga danqato sidaad waalidka uga danqanayso oo kale oo aad noqoto ruuxis iyo dareen leh nacam bismi illah ninkan su'aal buu ku soo qoray ingiriisi does a muslim allow to attend non muslim burial qof muslima ma ka qayb geli karaa aas qof aan muslim ahayn la aasayo jinaase caadiya oo haddaan wax sharciga khilaafsanay aanu jirin dhibu ma arko jazaaka allahu khayr su'aasha kale ku soo xigtaa wuxuu leeyahay qofkan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waalidkii ma u shafeeca qaadaya qiyaamada ama hooyadii ama labadii waalidba ma u shafeeca qaadaya qiyaamada fi saxiix muslim waxaa ku yaalla kitaabka labaad ee axaadiista ugu weyn bukhaari baa kow ah muslim baa laba ah saxiix muslimka waxaa ku yaalla in nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo socoto ah oo maka iyo madiine dhexdooda jidkaa haya qabriga hooyadii meeshaasuu ku yaalla jidkii uu hayay saxaabadu la socday waa leexday nabigu sal alay sl qabrigiibuu ku leexday qabrigii markuu ku leexday oo dul tegey nebigu waa ooyey sal alay wasalam waa hooyadii qabrigeeda waa ooyey nebigu sal alay wasalam markuu ooyey kadibna saxaabadii la socotayna waa ka ooyiyey way la ooyeen markay arkeen nebigu ooyeya sal alay wasalam markaasaa nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi rabbigay baa waxaan weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaartoon booqdo waa ii ogolaaday buu yidhi waxaan weydiistay inaan u duceeyo inuu ilaahay u dembi dhaafo waa ii diiday buu yidhi halkaa waxaa ku soo degtay aayadda qur-aankaee rabbi leeyahay maa kaana linnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan oo ilaah u dembi dhaaf dhahaan nebina uma bannaana cid kale jawrkiisa iska badaa markii loo diida nebiga hooyadii inuu ilaahay u dembi dhaaf yidhaahdo markaasuu nebigu ooyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naxdin yacni danqasho uu hooyadii u danqanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka rabbi wuxuu ku yidhi maya ana waxaa jira
waxyaala masaa'il waxa jirta aan eex gelin baa jirta eex ma gasho ruuxan mardu gaalnimo ku dhinto ya ilaahu nabi dhalo nabi mu aabo u ahaado nabi hooyadii mu noqdo marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalas nabigeenna keliyana maaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh nabi ibraahim khaliilu raxmaan ambiyada nabi maxamed baa ugu fadli badan nabi ibraahim baa ku xiga nabi ibraahim aabihii aazar ya soo qur-aanku ma sheegin uu gaalnimo ku dhintay nabi ibraahim waxaa lagu yidhi aabbaha ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid soo maaragtay ballanqaad hore uu siiyeyna qur-aanku waa ka hadlay maalinta qiyaamadana waxaa la keeni doonaa aabbihii oo dhurwaa inta loo ekeysiiyey baashii ahayey mi ah inta badaxay minjaha la qabtaa naarta lagu tuuraya walciyaadu billah waa nabiyullaahi ibraahim aabihi laana gaalnimo ku dhintay aazar qur-aankaa sheega nebi nuux wiilkiisii aawe ya soo suuratu lhuud lagama sheekayn inay biyihii qaadeen oo gaalnimo uu ku dhintay oo nebi nuux markuu yidhi rabbiyow ina ibnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq rabbiyow wiilkaygu ehelkaygiibuu ka mid ahaa ballanqaadna waad siisay ballantaaduna xaq weeye see wax u jiraa rabbiyow markuu weydiiyey waxaa lagu yidhi innahu laysa min ahlika innahu camalun gayru saalix baa leh wiilka waad dhashay laakiin ehelkaagii ballanqaadka aan kuu siinay ka mid maah maxaa yeele waa nin dhaqan xun la yimid buu ahaa gaalnimbuu la yimid raalli ahu baa layidhi soo maarid marka waxa weeye nebi baa dhalay iyo nebi bay isdhaleen iyo nebi baa maaragtay aabba uu ahaa iyo nebi baa hooye uu ahayd iyo ilaahay warkaa ma yaqaan warkaasi wuxuu socon karaa markii mabda' iimaanka laysugu yimaado wada rumeeyaan soo maarit markay wada rumeeyaan ha oo iimaan la helo ama gaalnimo haddii lagu dhinto bas waaye nebi luut iyo nebi nuux xasaskoodii soo qur-aanka ma rabin ya wadaraba allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata nuuxin ya wamra'ata luutin kaanata taxta cabdayni min cibaadina saalixayn laba nebi baa qabay fakhaanatoohumaa gaalay noqdeen falam yugniya canhumaa min allahi shay waxba weer u tari waayeen nebi nuux iyo nebi luut labadoodii xaas waxbaa u tari waayeen naar kama badbaadin karaa waqiila dkhula annaara maca addaakhiliin naarta galal iyo labadii xaas marka qur-aanku muxuu inoo sheegay aabbe nebi dhalay oo la cadaabay wiil nebi dhalay oo la cadaabay xaasas nebiye qabeen oo la cadaabay soo maa haddii marka nebigeennu inoo sheego hooyadii in la yidhi ilaahay dembi dhaaf uma weydiin kartid maaha inaan idhaahno ma nebi maxamed yaa war ma nebi maxamed nebi maxamed ilaahay agtiisa waa ku wen yahay laakiin waxaa jirta waxyaala aan isbedelin baa jira ilaahay agtiisa eex iyo laalaabna marna aan geli karaynin lagana shafeeci karaynin lagama shafeeci karay masaladu hadday gaalnimo timaado iyo shirki lagu dhintay iimaan la'aan ma gelayso markaasi ilaahay agtiis tabaaraka watacaala waa saasuu ilaahay u xukumay waa istitnaana ma leh naartu ruuxu geli waana ku waaraya wallahu aclam haddaan kor idiin maqashiina su-aasha ninka walaalka uu na weydiiyey taqriiban waxaad isleedahay waxay xiriir la leedahay ama calaaqo la leedahay mawduuca sheekha uu ka hadlayey wuxuu yidhi tabliiqa jamaacada tabliiq la yidhaah maxaa masaajidda in ay ka hadlaan maxaa loogu diiday marka sheekh mustafa fadl annagu kulleytaba annagu kulleytaba masaajidkeenna dad intay noo yimaadeen aan u diidnay ma jiro sheekha markuu ka hadlana kelimad ba raacsan doonaa insha allahu tacala fadl sheekh waxaan u malaynayaa horta wixii dee maamulka ku saabsan in maamulada masaajidda la weydiiyaama ahay hadday jirto maamulo masaajidda u diidan qofku hadduu diin sheegayo xaqna uu sheegayo in loo diido maaha qofka isna raba inuu wax sheegaa waa inuu iska hubiyaa waxa uu sheegaya inay diinta ka mid tahay maalan xadiis baad sheegaysaa adaday nebiga caynkaa yidhi mana odhanin waa ceeb intaad dadka is hortaagto
نبي محمد وحانو أورانين نتلاذ عليه الصلاة والسلام نبي جا وحيري. إذن هادو قفكو وحو شيخ وحو يسكسوه بيأيتي مثلا تبليغات شيختي هذا الرياض صالحين كأحاديثك قرآن شيخان قرآننا شيخان تذكرنا إلهي كبغير هذا وحلو قد يتكرن ما يانوه دي حديث صحة أي شيخان لازم ماها قفك وح شيخ يانو وح والبيقانو لكن وح لازم وح شيخ يوح وقرن يو آخر وكبت باد يانيت وحانا تقرن إنو نسكو شيخي وانت تخريك بلوضا يا ملعك وحان شيرين الشيخي لكن واحد شيخ تام حي واحد دينا أو صحة هذا شيخي سو إن الوجود دي دمها والله أعلم. بسم الله كسرنا شيخ سبحير ترى واحد ذي الشيخي يا شيخ عبد العزيز بن باز كتاب اللي يراهدو التبليغ ما لهم وما عليهم أيوه السمية مقدمة أنا آخري كتاب كان هينجر لك هذا ماله قاعد ما قام وقدم شيء غمرك وحيري نانكاس تبليغ اللي يراهدو وحي أي كتو سنيهن هلا قال تعاونه وحي كقل دينهن هلا نصحيه مساجدنا يا لوديدن موجودة وحي كقل دينهن هلا نصحيه وحي أي كت أسيبان هلا قال تعاونه هلا وكلميه موجودة مرك تبلغ نفس السنة واتفاق مع توكل الدوينهن لما كان تبليغ هذا كي ما أردن يا فلسطين يا خليج كما لها قاركوت سعودي يا كويديو لما أن تبليغ علماء ورنتي ماركتي حق عقيدة في عنتهاي بانوي ماذا مارك قاركوت مارك مساجد بي قانان وي آذان أنك نومي ماذا نمصو مران لكن تبليغ رنتي وحاجر نمن حق عقيدة ده رنتي ماركتي خرافة وحيا لبضان يا حديث مقرنسة ضعيفة خاصة رج إيشي كإيشي أنك أو إيش إيشي كإيماني إندي بنغلاديش باكستان كوا نفتو هذا هدي وحو ناكسين شيء جيان أنه وحي حواي مب مارت فتوى ذا شيخ بن باز بنقاذنينا مركب رمتي حالات دتك مسلمين تأي مريان دتك مسلمين تأي مانتا وإن للجمعية وإن للأرورية موجودة دتك مسلمين تأي وإن للمدية وحبذن بي رمتي شيء سكوية وحي سكو قلبسية وحي يرواه. نعم فضل شن سؤال شو حليه هاي قصدي جريج هو يدي مركع قدر واقضي صلاة بوكشري صوما كدي مركو صلاة جوده يدي هو يدي لحد لواي بهبارت مرك صلاة أنا وكشرنا هدي ما مدو نور واقضو ما هي بنتاهم سؤال شو أساس جواب توحوي صلاة والله با صلاة هدي واجب تهاي مايا صلاة هدي واجب تهاي لحد لميسي الصلاة ضميسان صلاة دعات كتير تحدي السنة تاعي، وصلاة سنة هو يكوي له، وين الهات راح؟ صلاة أنا قبعد، ها؟ ما اللي فهم؟ جريج مركو يحط تكني صلاة سنة أبو تكري، سازردت بالإمام النووي عليه رحمة الله، صحيح مسلم كأبواب توسمي مركو بابين معناها سو بابين، مركو حويان صلاة السنة دعاء. وحكم مضن والدك ضاع عديس لأن ضاع على والدك واجب سلا دعت كشرتنا وصنة صنة يواجب نواجبه الرئي والله أعلم. شق السؤال ويرورك مرتدي سوحوي كتابك الله سبحانه وتعالى سودجي ويا الله وكان مساجد كملك استصارا تدك مسلمين تام حاك ولا على كتابك محي ولا قملاين وطبق لاين وأنا شيخ ويديني فضل بسم الله. سؤالي هرولي هدانين كدرو حقا يقفكو اسكو محدنا قالكو هدو حق شيخ ولا غاضنية قف مسلمة كالي قالكو هدو حق شيخ ولا غاضنية حديث أبو هريرة الشيطان كما يقول حديث
sadaqa loo dhiibay abaa hurayre nabigu u dhiibay deetana habeenkiibaa mid jirin u yimaadaayo waxadaa abaa hurayra qabtay isagoo mala soo tashakulayde waa qabtay wuxuu yidhi caruur iyo baan ka imid dad baahanoo waa kaase iska keecafi u iska sii daayay ilaahay baa nebi maxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey abaa hurayra war ninkii xalayta muxuu ku yidhi wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow waxbuu xadayo markaan qabtayna waan baahanay iska kaydaa buu yidhi waan cafiyey been buu kuu sheegay uu soo noqonayaa buu nebigu ku yidhi abaa hurayra habeenkii dambe waa u diyaar garoobay haddana kiiyo dhusdhus la yimi habeenkii dambe waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala war iska kay siidaa buu yidhi dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsane waa iska siidaay abaa hurayra waa u naxariistay subaxii ayuu yimi saxaabada naxariistoodaad arkaysaa tuug weeyaankaa uu sii daydaynayaa ayuu u yimi wuxuu nebigu ku yidhi xalayta muxuu yidhi xalayna saas ayaa saasu igu yidhi buu yidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi been buu kuu sheegay uu soo noqon doonaa habeen saddexaadkii buu qabtay habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi siida war uu adigii beenta akhrinayay caawa cilman ku barayaa qaada buu yidhi siida sheeg buu yidhi wuxuu yidhi aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato shaydaan iyo jibinba kuu soo dhowaan maayaa waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay waa shaydaankii wa xadayay dabeetana wuu sii daayay subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maa facala saaxibuk muxuu sameeyey saaxiibkaa muxuu yeelay wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu xalayta sheega war cilmaan ku barayaa sii daa buu yidho ii sheeg baan idho intaasuu ii sheegay ayad kursiga haddaad akhrido jibanka ayaa waxaas waxba kaa qaadmaaya sadaqaka wahuwa kadub buu nebigu yidhi run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay meeshuu doonaha ka yimaada waa la qaadanayaa cilmigu hadduu sax yahay oo alliya rasuulu kuu dhowaynayo waa la qaadanayaa sheekhan su-aashiisi waxay ahayd haddii islaamnimadii la googoynayo muslimiintu xaggay ku maqan tahay diyaar may muslimiintuba qayb ka yihiin kuwa googoynaya ama maamuladooda ha noqdaan ama innaga iyo qabaa'ilkeenna ha noqotee innagu islaamnimo ma ku wada dhaqannaa haddaynu daacad noqono islaamnimada ku dhaqanno wuu dhowrsoomayaa kitaabkana cid difaacdana wuu helaya laakiin haddii aynan innagu isku dhaqaynin ee aynu barako u haysanno marka la dhintaa un baynu wadaadka u yeedhnaa iyo kitaabka qur-aan ah in laga barakaysto ficlan barako wuu yihi laakiin marka la rabo in laysmaamulo isaga waa la ilaabaa dadkii difaaci lahaa waa muslimiinta hadday muslimiintu iimaankoodu uu xoogoobana ilaahayna wuu u gargaariyana kitaabkan way difaaci haddiise iimaanku uu sii daciifayo oo qofkuba naftiisii iyo shahwaadkiisii uu ka xoog badnaan kari waayo waa adagtay inuu diin kalena difaaco inta aan ogahay wallahu aclam. Bismillah. Su-aashan iyadu waa sheekh waa English, wuxuu leeyahay University of Islam means what? Caalamiyat al-Islam. Caalamiyat al-Islam macnaheedu muxuu yahay? deyntii aan hadlayo dhan haddaadi fahmi kari weyday saacad talow shan mirid ma kugu fahamsiin karayaa su-aashu waa taas. Islaamku waa universal, macnaheedu waxa weeyaan kow basharkoo dhan baa loo soo dejiyey. intaynu masaajidka la galo haddaynu idhahno yaa ahla alkitaabi quluu, ahlu kitaab halkan ma joogo, ahlu kitaabki xaggaasay joogaan, waynu iyaga ku soo nidhaahnaa qur-aanka imise ahlu kitaab la hadlaya intayn leeg mise aayadood baa yaa ahlu lkitaabi la leeyahy ma innagaa isku akhrina mise ahlu kitaabka inuu sheegna kuwii ilaahay la hadlayay miyaynu gaadhsiinne mise innagaa intaynu masaajidka hoosta ka xidhanno iskunu idhahna yaa ahla lkitaabi baa ilaahay yidhi. Idan kitaabka qur-aani albashar alinsaan meeshuu doonaba ha joogay baa loo soo dejiyey waxaanay saaran tahay mas-uuliyaddu inay gaadhsiiyaan dadka muslimiinta ah
kaasi waa mid waa universal dhanka marka laga eego. Marka laga eego basharka iyo nawciyadkiisa oo dhan, jinsi gaari ma leh, carabi ma leh, ee waa ajnaasta bini aadamka oo dhan noocu doonaba ha noqdee. Marka laga eego xagga waqtiga, waqti gaara ma ahayn oo cahdigii nebi maxamed iyo waqtigaana inuu sax ahaa iminkana aan la qaadan karaynin sax ma aha, ee waa inuu universal yahay ilaa qiyaami saaca in loogu talagalay inuu jiri karo ama uu noqon karo wax lagu dhaqmo oo lagu noolaado. Idan inaha iyo intii ka horreysay wixii aan sheegayba waxay tilmaamayaan in loogu talagalay caalamka dhammaantii, lilcaalamiina nadiiran inuu noqdo ayaa loogu talagalay, wallahu aclam. Su-aasha ugu dambaysa qofka wuxuu leeyahy, waan xanuunsanahay, waxaan rabaa in lii duceeyo hooyada dhimataana in loo duceeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha allahu tabaraka watacaala. Baraka allahu fiikum, jazaakum allah caafiyo. Amiin. Isaga iyo inta jiran baa allah caafiyo, isaga iyo inta jiran baa allah caafiyo, caafimaad degdeg allah siiyo, waalidiinta iyo duqeyda iyo inta dhibanba dhibaatada allah ka qaado, inta dhimatayna allah u naxariisto, ilaahayna tabaaraka watacaala ha inugu anfaco waxaan maqalay. هذا بالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.